وزيرادة وزاردها شقادة يارمها بلوشادة هير فدرال اي هير دولد غوبلايد ايا وحاوشير اغا فرمي مغالد اكسماعي اي حرون تا غوبل كجباد خوصي شركان اوقادان دونا مدلا واع عشاء ايا وحادرادة لغو ساري دونا سرال اوقاددا ودا شقين تاكاد حيسا وزاردها شقادة يارمها بلوشادة هير فدرال اي هير دولد غوبلايد ايولي با ان شقا اوور لوسم ايو لانيرادة صوماليه شركان او دافري مدحوينها دولد غوبلايد كجبلان احمد محمد اسلام ايا وحا كسو قيب غري دمان وزيرده وزاردها شقده يا ارمها بلشده اي دولد غوبلايد دالكا كدسان اي وزيرك وزارده شقده يا ارمها بلشده اي دولد فدرالك اي سوماليا تكتور محمد علمي ابراهيم وغورين شركاني ايا وحا كهدلي اسلام مركاسنا فافاهيه تكتور محمد علمي ابراهيم وزيرك وزارده شقده يا ارمها بلشده ee dawladda federaalka ee Soomaaliya marka ka wasaaradahan waxa muhiimada aan u saareynay shaqo abuurka waxa weey amniga qayb ka tahay waxa qayb ka tahay wada noolaashaha bulshada waxa qayb ka tahay dhaqan dhaqaalaha bulshada ayaa qayb ka tahay shaqo abuurka qofku marka uu shaqo tago oo xirfad uu bartay ku shaqo tago marka uu horeysa naftiisu anfacaya ka badii qoyskiisa iyo bulshada uu ka tirsan yahay ayuu wax ku soo kordhinayaa in general waxa barbar socda oo saameyn ku yeelanaya amniga iyo meesha uu ku nool yahay inuu ka qayb qaato xasiloonida inuu ka qayb qaato taa cagsigeeduna hadaan qofku shaqo hayn cagsigeeda imaray inta badan maxamed axmed ali wasiirka wasaaradda shaqada iyo arimaha bulshada ee dowlad goboleedka jubaland oo dhankiisa madasha ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay weynina in kuna faraxsanahay waxaan rabnaa anoo ma rabnaa in hadan dhiraan waxba naga maqan iyo saan weeyo eed sheegano ina idinku noo eed sheegtaan oo liiraahdo wasaaradda loo roonaado wasiirkan ka rabnaa wasiirada kalena waa socdaan hadalkay wuxuu ku eegayay in wasiirku wax ogaal wasaaradaha uu ka warqabaa warbixin badan oo hadda aniga aan soo jeedinayo ma jirto uu ogyahay baahida jirta ee shaqaale la qabo oo waa ka soo hadalay dhibka yaala shaqo abuur in Soomaaliya ay u baahan tahay oo dadku wax faa'iidaan madaxweynaha dowlad goboleedka Jubaland mudane Axmed Maxamed Islaam oo shirkani daafuray ayaa waxa uu la dardaarmay madaxdi ka qayb galaysay shirkani isagoona faray in had iyo jeer loo baahan yahay in shaqo abuur loo sameeyo daayarta Soomaaliyeed isla markaasina ay isku xirmaan wasaaradaha shaqada iyo arrimaha bulshada heer federaal iyo heer dowlad goboleed si sare loogu qaado shaqooyinka hortabinta leh ee horyaala wasaaradahani farxad baa ugu ah in maanta kulankan aan idin kala soo qayb galo gaar ahaan shaqada iyo arrimaha bulshada waxaad moodaa in xaalado badan maanta Soomaaliya ay ku jirto arrintii shaqaaluhu ay noqotay mid inta badan gacan aan u baahno iyadoo wadankeena maanta shaqaaluhu ay buuxaan farsamo yaqaanadii ay jiraan wax waliba maanta uu bannaanka yaallo in haddana shaqaalaha ugu muhiimsan iyo dadka tiinikalka ay noqdaan dad ajnabi ah oo bannaanka ka yimaada oo weli wax dhaqaale aad u badan uu ku baxo iyadoo waxaasoo dhan mujtamaca Soomaaliyeed uu qaban karayo arrintaasi waxaa moodaa inay tahay arrinta maanta ugu baahan in la daadejiyo oo qofka xirfadlaha ee Soomaaliga iyo aqoonyahanka ee Soomaaliga ay noqoto shaqada isagu uu leeyahay qofkii qaban lahaa inuu isaga noqdo taasaa شيء مهم قدر إيمان دخني ورباهين تا قرنك كسمايو